madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleed Kiir Shabeelle Yuusuf Axmed Haagar Dabageedi wufdi uu hoggaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aden Cad ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay soo dhaweyntiisa labada gole ee dowlad goboleed Kiir Shabeelle xildhibaane iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya barbaarta gaashaaman iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. ugu horeyn mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay soo dhaweynta ayaa hadal soo dhaweyna goobta ka jeediyay. Noo inaan soo dhaweyno madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Kiir Shabeelle sida la mid ah iyo wafdigiisa waxaan leenahay madaxweyne ku xigeen ku soo dhawow caasimadda federaalka ee Soomaaliya magaalada Muqdisho. Sharaf weyn ay noo tahay inaan maaragtay kugu soo dhaweyno. Soo dhaweynaya madaxweyne ku xigeenka maasha Allah madaxweyne waxaan ku leenahay soo dhawow soo dhawow soo dhawow aad baan kugu dhaweyneynaa inaad ma aragtay ku soo dhawaatay caasimadii maxuu ahaa Soomaaliyeed. Waxyaalihii aad nooga keentayna gobolkeena quruxda badan lahaa Hiiraan adaanka suweynaa. Mudane madaxweyne soo dhawow ku soo dhawow caasimadii dalka. Dadkan waa dadkaad madaxda u aheyd oo dhan. Aad iyo aad ayaynoo xiisi gelinaysaa inaan ku soo dhaweyno kamana caajisi doono. Waxyaabaha Kiir Shabeelle madaxdeeda maalin la weeyey madaxweynaha ayaa halkan lagu soo dhaweeyey sidaan oo kale waa is egyihiin. Waxyaabaha halbeeggan oo ah oo aan muxuu ahaa ay noogu duwan tahay dadka kale ee mas-uuliyiinta la soo dhaweeyey waxaa weeye cadaaladda aad ka samayseen markii aqalka sare la dooranayay. Haddana hadda doorashada diyaar loo yahay golihii shacabka taas iyo tun la mid ah ayaa laidinka rajaynayaa. Waxaa sharaf weynoo ah madaxweynihii ku xigeenka maamul goboleedka Kiir Shabeelle mudane Yuusuf Axmed Dabageed inaan halkan kusoo dhaweynay. Aad iyo aad aan u faraxsannahay inaan mudane madaxweyne aan halkan kugu soo dhaweyno. Haweenka Soomaaliyeedna aad iyo aad ay kugu faraxsan yihiin. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa qoondadii haweenka ee aad soo dhammaystirtay aqalka sare oo aad soo maaragtay intii loogu talagala aad keenteen. Aad iyo aad aan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan kaa sugaynaa aqalka hoosana sidii ay maaragtay ahayd inaad maaragtay iyo ka badan inaad keentid ayaan kaa rajaynaynaa. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleed Kiir Shabeelle Yuusuf Axmed Haagar Dabageed oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyay dadka soo dhaweynta u sameeyey isaga oo sheegay in madaxweynaha Kiir Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaab uu dhowaan tegi doono magaalada Beledweyn halkaasna uu ka daafuri doono doorashada golaha shacabka oo dhowaan halkaasi ka bilaaban doonta. Dadku waxay leeyihiin sanataradii si fiican aad u soo doorateen cadaaladaad samayseen ee dadayaan u talasulay kama dhicin aqalka hoosare ee dadayaan u talasulay ka dhaceme. Waxaanan rajeynaa haddii Alla idmo in doorashadii aqalka sare doorasho ka qurxan oo aqalka hoose aan u samayn doono haddii Alla idmo. Aniga iyo madaxweynahaynana dadka aan u shaqeynayno saan ugu shaqeynayno iyo saan cadaaladdooda uga shaqeynayno talaa meel looga taale niman iskool socda ma nihin niman isdaba socdaan nahay taladuna ka dhexaydaana. Intaas markaan ka gudbo Hiiraanan sanataradii markay soo dhammaadeen wixii ka dambeeyey madaxweynuhu mugo inta soo aadayana xaggaan aaday Beledweynaan tegey. Beledweyne waa ogtihiino dee kuraasta ugu badanna waa taallaa xoogaa firi badanna waa jiray firii waa soo dhammeeyey xaalkeedu waa fiican yahay madaxweynuhu waa tigi doonaa dadka doorashada u aadaa oo kuraastiisu meesha taallaana kalsooni boqolkiiba boqol ha qaadaano qofkii hadda lahay meesha madaxweynihiiba tigi maahe talo waxaa haddii kuraasta in lagee ka imaan doona madaxweynaha Kiir Shabeelle Beledweyne waa tegaa doorashada asaa furaa qofkii kursigiisu Beledweyne yaallana asaa u furaa kow Johor yaallana asaa u furaa Kiir Shabeellena asaa madaxweyne ka ah. Aad aad u mahadsantihiin. Wixii maaragtay khilaafahoo hadda doorashada kusoo beegmoon hadda aanan xalli karinna waxaan xalli doonaa bacdul doorasho. Hadda madaxweynuhu hadda u tagana asaaba madaxweynaha in Cali Barafa la yidhaahay wixii dhib hoo jiro inuu baraf saari doonaan umalayna waxa kalena iska dhabaan doonaan. Safiya Ismaan Cabdullaahi Shabeelle TV Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso.
قلي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفيرم اوغو دنبينتينا قلي ام بين كاغا سي آد او دميسو إيبسا شدا بريمير وولد وحبكا اوغو عسريسان اي آدكو اديغن كرتو مالين كستا